السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودي الكسر وادا وركة دولزي تفشي كدولد بونتلان وقضب دا ورار كان دين هينان وحا كمدا وزارة عفمات كدولد بونتلان وقر وقص وبندق سبوغة هغاها حرف اللياش عفمات كا ودي وكم يلقار كاهي دروشوين كبونتلان او صوب بندق وحقبت قودي لباكون يسغال التبان لباكون لباتان ورار كأخبارات كدبدي داودي الدين هينان وحا كمدا تي بي الف او لغا ساري دوان كحسبيد السياسة دا اودن كيتوبيا qodobadaas iyo kuwa kale ayaan daawadayaal warka dunida idin ku soo gudbin doonaa inta uu socdo asaahate fariin ku saabsan duufaanta gaati wasaaradda caafimaadka Puntland waxa ay hawlo caafimaad ka fulinaysaa deegaanadii duufaanta gaati iyo roobabku saameeyeen ee gobolada Bari iyo Kirkaar si looga hortago cudurrada ka dhalan kara duufaanta iyo daadadkii roobabka sida cudurrada duumada cudurka kalooraha shuban biyoodka iyo xanuunada kale ee kanaacadu ay fidiso baarista iyo daweynta xilli hore waxay yareysaa halista cudurka malaariyada iyo dhimashadiisa hadaba hadii aad isku aragtid qanna saaida tag xarunta kuugu dhow 24 saac gudahood si lagaaga baaro cudurka malaariyada dabargoynta duumada waa inaan ka bilownaa nafteena xirashada mar kanaacadu waxay ka hortagtaa faafida cudurka malaariyada iyo cudurrada kale ee kanaacadu fidiso hooyada uurka leh iyo carruurta 5 sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka وأنا مهم إن مركني عدد وسنة حرتان أما استعمالان. هذه جدة عفما دي وزارة أي فلني سو وحاي سو عندونا مدشن يتوان بريئة. فرينتا وعيدين سو قد بين إذا وزارة عفما كبنتلان. سو نقد ونكسن داوديا المقاعد وقترة محمد قد بدي وركور دم استران. وفي جوجا من أيو قدميها قلها وكيل ذا دولة بنتلان مدن عبد الرشيد يوسف بريل waa qayb ka yihiin golayaasha kala duwan ee dawladda Puntland taliyaasha ciidamada darawishta iyo sidoo kale booliska iyo masuuliyiin kale ayaa lagu soo dhaweeyay degmada Badhan ee gobolka Sanaag wariyaha Cumar Daacad ayaa warkan ka soo diray Badhan waftigana isugu jiray labada gole ee dawladda Puntland iyo taliyaasha ciidamada oo galinkii dambe maanta soo gaaray degmada Badhan ayaa waxa hoggaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka dawladda Puntland mudane Abdul Cabdirashid Yuusuf Juriil وفتغن وهجمان يقدميها قلها وكيلدا يا وها كمي ده وسيرك وسارد ماليد حسن شري ابقال وسيرك وسارد امريك عبد السمد محمد قلن تليح عيد مدى بوليس كبنتلان سريق قوتي عبد حسن حسين عبد ياري تليح عيد مدى الدفاع الدولد بنتلان سريق ياسين عمر ناري حلبان نوي مسؤولين كلي وشات كصفك وفتغن يا حيد وكرقلد حالات دوغود قبل كسناك يغن كل ملا قادن دون مامل كهير قبل يهير دقمو وحقرد كي يقيبها كلا دون برشدة مدودة يكسو غيهن مقبل كسناك وفتغن يانا وحا سيدير هنقو سيدو وي دقمو دبنان مامل كهير قبل يهير دقم سولين تلا مهم لغا قبل كسناك يوهو قامن يتريه عيدا مدى دار ويشت قبل دا سناك يحي لان تنار العبد الله عمر عشور يقيبها كلا دون برشدة دقمو دبنان وغورنتي ندوقة دقمو دبنان احمد محمد تيمير وكوها دي افكا مسولين تي شعب كي دقمو دبنان كسو دو يفتغن ايا وحا هذا الذي استكمي دها وحان مانتم غاد بران كسو دويني وفتي بلارن او هوغامينيه غودوميها بارلمانكه دولده بدلان او اسوغو جيرا لبادا غولا ايه دولده سراكيشا جنامادا عيدامادا ايه سراكيل سراكيشا عيدامادا وفتي اسو سعوتي اني او كورغلان حالادا غوبالكا ابنيغا ايه غودهان غوبالكا ان شاء الله هدي لاه يرادو حالانا وفتي اسو دوواده اذياد بايدين سو دوويننا وحي إن شاء الله أنت هدف سنة وصوري صندونا حالة قبل كا يجودهان دجان الدقمة ذا إراد بو ما سنتهي مرة باي مرة مرصد حاد وحنا نسود وهذا أنت أسكتي بسيرك وسارد أمريكا عبد السمد محمد قلن والله اللي ورباه أنت يا وح وكور به هي وشيت كسفر كدقمة ذا برنا يكوي ما دين وفتي كان وهو قامين يجي قد ميها قلها وكل دولة بنتنا الأبوان عبد الرشيد يوسف تريل الحمد لله ما أنت يا تاريخ دنا أي تاي سجالي تبانك بشا كواد لبكون إيو كوبي لبعتن waxaanu ku nimid magaalada Baran qofdi ballaaran oo uu hoggaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka dawladda Puntland qofdigaas oo ka koobnaa golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka taliyaasha ciidamada daraawishta iyo booliska saraakiil kale iyo masuuliyiin kale khubaro warbaahinta ka tirsan ujeedka safarkuna waxa uu daaranaa inaan u kuur galo xaaladda guud ee gobolka Sanaag maamul ahaan xariiqa ciidamada ee tababaradu ka socdaan inaannu booqano inaannu ka xuq qaadano dhammaan mas'uuliyiintii gobolka joogay kulamo gaar-gaarna aan la yeelano bulshada magaalada Baran degan inaannu aragno la kulanno ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda amniga dawladda Puntland Cabdi Samad Maxamed Galan
ayaa uga mahadcelinaya mas'uuliyiinta iyo shacabka degmada banaanku soo dhaweeyay waftigan waxaanu aad uga mahadcelinaynaa sidii ballaarnayd ee quruxda badnayd ee nalagu soo dhaweeyay magaalada banaankeeda bulshadu iyadoo abaabulan ay halkaa isugu soo baxday si gaar ah waxaanu ugu mahadcelinaynaa gabdhihii quruxda badnaa ee halkaa iyagoo maryaha xardhan wata halkaa taagnaa bacadka iyo qoraxda aad baan ugu mahadcelinaynaa iyo dhammaan saraakiishii iyo mas-uuliyiintii kale ee guddoomiyaha degmada iyo uu ka mid yahay iyo raggii kale ee heer gobol ahaa halkaa noogu yimi aad baan u mahadsantiin salaam cumar cabdisalaam wasamic wardaacad warbaahinta dowladda puntland baran wasaaradda caafimaadka dowladda puntland ayaa magaalada garowe waxay ku soo bandhigtay buugaagaha xirfadlayaasha caafimaadka kaas oo si gaar ah loogu baranayo arrimaha gaarka u ah adeegyada daryeelka hooyada iyo dhallaanka suweyska cayta ayaa ka diyaarisay warbixinta soo socota xarunta wasaaradda caafimaadka puntland ee magaalada garowe ayaa lagu qabtay kulan lagu soo bandhigayay buugga hagaha xirfadlayaasha caafimaadka oo loogu talagalay daryeelka hooyada iyo dhallaanka waxaana iska kaashaday hagahan wasaaradda caafimaadka dowladda puntland oo kaashanaysa hay-adda badbaadada caruurta ee saf jildareen buugaagtan oo la geyn doono dhammaan goobaha caafimaadka gaar ahaana xarumaha lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka ujeedada hagahan ayaa ah in ay raacaan xirfadlayaasha caafimaadka si ay ugu wanaagsanaato qorshahooda shaqo ee ay bahda caafimaadka u hayaan bulshada madaxa hay-adda badbaadada caruurta ee safe children ee puntland maxamed cabdullaahi siciid ayaa ka warbixinaya ahmiyadda barnaamijkan runtii sharaf weyn bay maanta noo tahay gaar ahaan safe children in wasaaradda oo aan muddo badan hadda kala shaqaynaynay barnaamijkan oo ah sidii kor loogu qaadi lahaa adeega loo fidiyo hooyooyinka uurka leh iyo dhallaanka ama ilmahada dhalanaya in maantay lagu wareejinayo wasaaradda caafimaadka runtii barnaamijkan oo barnaamij muddo badan soo shaqaynayay wuxuu ka soo bilowday in la tababaro 28 qof oo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ah si markaa iyaguna tababar heerkiisu sarreeya ay ugu sii daadejiyaan shaqaalaha caafimaadka ee gobollada puntland oo dhan si markaas adeegaas hooyada iyo dhallaanka kor loogu qaado maantana waxay hay-adda safe children wareejinaysaa manwaliskii ama hagayaashii loogu talagalay runtii hagayaashatan iyo dokumentiga la xiriira tababarada ama aqoonta shaqaalaha kor u qaadaya waxaa wada sameeyey ururka dhakhaatiirta maraykanka ee caruurta iyo WHO oo ah hay-adda caafimaadka adduunka iyo safe children waxaana loo bedelay hadda luqadeena soomaaliga si loo sahlo markaa in dadkii ay shaqaalaha caafimaadkii ay aqoontoodii ka kororsadaan islamarkaana ay kor u qaadaan xirfadooda iyo aqoontooda la xiriirta u gargaarida ama u shaqaynta dhallaanka hadda dhashay iyo hooyooyinka uurka leh hadda ka bacdina waxaa bilaaban doontaa in tii la daabaco la qaybiyo dokumentigaas oo la gaarsiiyo dhammaan xarumaha adeega hooyooyinka lagu dhaliyo si markaas aqoonta kor loogu qaado agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda puntland cabdirasaaq xirsi xasan ayaa sheegay in meel fiican uu marayo heerka caafimaadka ee deegaanada puntland gaar ahaana hooyada iyo dhallaanka isagoo bahda caafimaadka faray in ay raacaan talooyinka hagaha si shacabka loogu adeego waxaynu ognahay puntland waxaa ka jira in ka badan 360 xarumood 360 xarumood boqolkiiba waxaa oran karnaa 30 ka mid ah waa umulisooyin boqolkiiba 30 ka mid ah umulisooyinka ah xarumaha shaqaalaha jooga waxay u baahan yihiin xirfad ay ku badbaadiyaan hooyadu markay dhalayso waxyaalaha soomaaliya uu ka jiro dhimashada badan oo lagu tilmaamo waxa weeye ilmaha xilliga uu dhasho ilaa muxuu ahaa intuu nuuneedka yahay ayaa la yidhaahdaa dhimashada ugu badan ay ku dhacdaa oo 135 132 boqolkiiba ee kumkiiba la yidhaahda way dhintaan arrimaha markii la fiiriyey sababaha ay u dhintaan waxaa ka mid ah daryeelka ilmaha marka uu dhasho sida loo daryeelayo waxaa laga yaabaa umulisadu inaysan xirfad u lahayn markuu ilmuhu dhasho sidii loo badbaadin lahaa waxyaalaha marka muhiimka waxa weeye inay umulisadu xirfad u leedahay ilmaha ka dhashay hadduu naqas hayo siday ula tacaamuli lahayd abgar scorka waxa la yidhaahdo oo laga jeegaray ilmuhu marka uu dhasho sidii loo hubin lahaa waxaa marka halkan wasaaradda caafimaadka iyadoo standardska caalamiga ah la kaashanaysa hay-adda safe children ay ku talagashay in ay xirfadlayaasha caafimaadku hadday ahaan lahayd umuliso iyo hadday neris ahaan lahaydba inay helaan hagayaal waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xirfadlayaasha caafimaadka oo
oo runtii qayb weyn ka qaatay hadda sanadii ugu dambeeyay inay hoos u dhacdo dhimashada hooyadeed dhalaantaasna ay sabab u tahay xirfadooda siyaade waxa dokumentiga ugu talagalnay in lagu dhajiyo darbiga MCH kasta ama xarun kasta lagu dhalo ay raacaan habraacaas oo luqadda Soomaaliga qoran suweeska hayte warbaahinta dawladda garow gudiga kumelgaarka doorashooyinka Puntland ee Tibbak ayaa waxa ay magaalada Garoow ku soo bandhigeen waxqabadkoodii 2019-2020 iyo qorshahooda sanadaha soo socda. Shukri Gaashaan ayaa si aan baqadeysa warbixinta. Gudiga kumelgaarka doorashooyinka Puntland ayaa maanta Garoow ku soo bandhigay howlihii ay qabtay 2019-2020 caqabadihii hor yimi iyo qorshahooda shaqo ee hor yaala gudiga ay qabanayaan sanadada soo socda. Gudoomiye ku xigeenka gudiga kumelgaarka doorashooyinka Puntland Jaamac Xirsi Faarax ayaa ka warbixiyay howlihii shaqo ee gudiga iyo qorshahooda sanadkan ay qabanayaan. Waa dib u qorsheeyay sidii uu saddexda degmo ee doorashada ee ka dhici doonto ay ku maxan kulaada horlaca inuu xafiiska soo furto xafiisadii la waka soo furto taasoo loo diyaar garay shaqaalihii hawlaha wadi lahaa oo loo idmo lahaa waxaan soo saaray shaqaalihii hawlaha wadi lahaa hadii noqon lahaa gudoomiyaha degmooyinka hadii noqon lahaa xooqayaashi hadii noqon lahaa xarunta shaqaalaha ee xarunta dhexe Puntland ka hawlgali lahaa lamaantood waxay ku soo baxeen si aqoon iyo waanimo iyo transparency ay ku soo baxeen alxamdulillah rabbil caalamiin taasna shaqaalahaas maanta way noo joogan halkana way ka muuqdaan hawlaha hadda qayb ay kaga jiraan Masuuliyiin ka socday ururada siyaasadda Puntland ayaa dhamaantood bogaadiyay shaqada gudiga doorashooyinka sidoo kale waxa ay sheegeen in dhamaantood qayb ka noqon doonaan shaqooyinka iyo hirgelinta nidaamka xisbiyada badan waxaan aaminsanahay hadii xukuumadda shacabka iyo ururada siyaasiyiintaba haday gacan ka helaan in runtii ay guul ina gaarsiin doonaan waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa dhammaan howlwadeenada Tibbak runtii iyadoo ay soo mareen waqti adeegiisa leh sidaan inii sheegayba diyaar waxaan u nahay ururka cadaalad iyo sinaan in aan la shaqeyno oo intaas jirta oo looga bixi karo demokratisationkan iyo dhibabka naga soo gaaray waa wuxuu waa nagu cusub yihiin haddiisan dhaqaale ku filan aysan helinin runtii hadda reportka dhaqaalaha Tibbak aragnay ma ahayn mid maaragtay iyo dadiilo badan muujin kara anka Tibbak ee maanta runtii shaqeynayo hanaan qof kasta oo Puntland xijaalad ka qaba runtii qalbigiisa maaragtay farxad badan gelinaya waana insha Allah waana hadaan nahay ururka ka iyo ururada kale waxaan codsanaynaa in la isgarab taago iyo shacabka Puntland intaba runtii waxaan u mahadcelinayaa ka arimayo saaxiibadii ugu horeeyay barnaamijkan quruxda badan oo runtii i tusoo itaabsiida ah oo aad moodid in geesinimo saa'ida xitaa ay ku jirto oo ay noo soo bandhigeen gudiga doorashooyinka Puntland de mahadnaqu wuxuu noqday joogto wayna mudan yihiin kama harayo hawsha ay qabteen ee muuqatay ilaa xilligii hawshan ay qabteen gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka Puntland Faisal Axmed Warsame gudoomiyaha xafiiska difaaca xuquuqulaysanka Puntland Saciid Cabdi Muumin iyo agaasimaha hay'adda cilmi baarista Puntland Cali Faarax waxa ay sheegeen inay qabteen gudigu shaqo wanaagsan muddadii koobnayd sidoo kale waxay tilmaameen in sharciga la wada ilaaliyo lagana wada shaqeeyo nidaamka asxaabta badan ee Puntland ka hirgalay garsoorku waa xaqiijiyaha hubinta sharciga iyo dabaqada doorashooyinkuna waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay kaabayaasheena siyaasadda kaabayaasha siyaasadda marka inaan maal gashanno isaga ruuxaddiis waa muhiim weeyaan waa doorashadan ay tahay waxa ugu qaalisan mashruuc la qabto mashruuc ugu qaalisan weeye wax walba oo doorashada ku xiran ama la qabanaya waxyaaba qaaliga weeye biometrika hadda la suubinayo waxyaaba kale wacyigelinta ah waxa ay gudigu shaqooyinka hayaan waa shaqo qaad qaalu ah Guule Saalax Barre gudoomiyaha gudiga ku meelgaarka doorashooyinka Puntland ayaa u mahadceliyay dawladda bulshada iyo ururada siyaasadda oo uu sheegay in la'aantood aysan waxba qabteen sanad wuxuu ahaa aan kulligan isla wada qirsanahay sanad adag inuu ahaa intii ilaahay naga garansiiyay oo ilaahay mahadsan iska leh uu noo fududeeyay ayaan ka qabannay wixii marka nagu adkaaday oo duruufuhu ay adkeeyeenna sidii marka aan u maarayn lahayn oo aan qeybna u riixi lahayn qeybna waqtiga aan u kordhin lahayn un baan uga soo baxnay ilaahay mahadiis
لأنتين أنتي نعلك فريدة وقيبها مترسان أكبر صوتان لأنتي محبة نوما قبصومين هدي سياسيين تيو يو وحقرتك أيضا كبير هنا ورسام إستان وحال كان عوضنا نيدن يوحنا الحياة مصر تكشين هدي ورضا بلشدو أيضا قيب كأها برنامجك أو تلاقي يده يو كل جوك تدا يو أيضا قيب كأها أيضا وحبة نوما مصر تكلين هدي لكن تلاقي س يو جرب كل كيس أوسن أوس برنامجك أوسن قعكو سين وحبة نوما مصر تكلين هدي دولة لفت يدو أيضا قيب كأها برنامجك أيضا وحي كانت هذا كجاء أدن أيضا كقاعدتين وحبة مصر مركب ومسؤول وضرات إنه ولا صارن إنه كليين إنه جيسها وضع طبعا أنا وحنا لو دي بكلية جاري استيرين كيس إنه برنامج كوضنا شو رأي سبب قشار وربحت الدولة بنتلان كلن كدعى حرنتها بنك قد حي دولة بنتلان ولد حي جدجة حلو هليدة العذاها سوقة يسدو كلام معملك بنك قد حي أي وحى أي شركة ذا كهول جلدة جندة بنتلان قار كم إذا كورة جيان لعاق قيب كأهيد قضبضي دوان أي سو سارين قد جيد ولدة بنتلان أي حل سارتي حلو هيدا لعاق تاشلن كصومالي جاه ودوانا هم بديد معي كترتي يسدو كلا سعر ككلا لعاقها وريها إن أحمد برتع ضيا وربحين كصاب سنة نوفا فايني كلن كانوا هامد جدا بلارن كان دعاي حنون تدحي بنجيك دولد بنتلان أيه وحود دحي جدجا حلن تلعجها سوقة أيه مامل كبنجيك دولدة وحن لوجو ده اللي يسحسين تطلب حنت جدجا أيه شقده بنجيك إلا عجها سوقة مدد يسعدي كلن كان أيه لبكم ذا شركة ذا جن عسي ديجنة بنتلان وحي حنون تدحي بنجيك كسو حريين لعجي الأمر اللي حيو تبنكي بيشان سحل وار لوجو جارج جنت لعجها سوقة أجاه سماها بنكي دحية دولة بنتلان محمد فارح محمود أيا شرح ديري كبحية وده هذا الككلان كحلين تلعقها السوق إيابك بنكي قو عياري وكان انتي سوق قامني وجوابين عدسي قدقة وكساب سنة حسلين تا صرفك لعقها السوق كنت أرنتاس آد يا آد با قدقة ومهد علينية بنكي قانا وحان إذي عدين إن عددك قانا عستدا والعقتو دو صور لكتي lacagtooda ayaga iska leh dawladdu malaha cid kale malaha sababtay u bixiyeen markii la gaaro lacagtooda ayaga iska leh canshuur bay ku bixin karaan cash bay u qaadan karaan bangiga u deesan karaan taasina caddahay waa muhiim mid kale sarifka lacagaha gudigu wuxuu qaatay in Puntland marketkeedu uu yahay free masuuliyiin ka socday shirkada ganacsiga oo gaansamay awaamirta dawladda ayaa ka hadlay doorkooda iyo qaabka ay soo xareeyeen lacagahan runtii anaga ka jawaabeyna dalabkii gudiga shirkada korontada magaalada Baran oo loo yaqaan Baran Electricity Company back waxaanu ka ajiibnay codsigii iyo tala soo jeedintii shirkadu ay sameysay si suuqa law tiiyo sicirka lacagaha anagana waxa kamid tahay core values ka waxa kamida in bulshada responsibility anaga saarantahay oo wax kasta oo kula soo mataana kulma tamartu inta doonto waxa la kaatee in dawladda la istaago laga la shaqeeyo in dadka xaaladooda la dajiyo anagu ka jawaabeyna dalabkii gudid uu soo qoondeeyay ee bangiga amal uu soo qoondeeyay ka jawaabin ayaanu keenay lacagta waana shubnay taasoo aan isleenahay waxay ka qayb qaadanaysaa biidilaa taala baahida iyo dulfaha jira in la xakameeyo sarifka waxaan u soo jeedinayaa guud ahaan ganacsatada Puntland in iyaguna darafkooda ay ka qayb qaataan waayo iyaga ayaa lacagaha sarifka inta badan shilka u maraya وزير كوحيان كوزارة مالية دولد بنتلان عبد ورسام قودين يا وزير كوزارة كنعسي ورشادة يا مالقشي دولد بنتلان عبد الله يا عبد حرسي يا يوغونا كال لي دور كدولد يا وذا شقين تلامها أحل سارنا رنتان يدلق الدولة يوغان كي قدقة يا عمر كي أقبلات مدحوينها دولد بنتلان إن وزارة مالية دو أي دقن قليسي قوامدها وحي كخسي تكدة اللوقون دي بقول كي بلواتن إن شلين سومالي لغاقا قادو والفلي سيدوك الواحة لهير قلين دونا إن ينخرشيه الدولد
boqolkiiba 20 shilin Soomaali laga qaadi doono sarifka waa maalinle waxa jaan goynaya bangiga wasaaradda maaliyadda waxay ka sugeysaa jaan goyn maaha waxa weeye maalinta intuu marayo waxa soo sheegaya bangiga tilinta sicirka iyo suuqa arintaasi waxay ka jawaabaysay suuqa Puntland in la xasiliyo isla markaas qaadashada shilinka Soomaaliga ee la socodsiiyo waxaan moodaa hadda sida suuqa uga jawaabay hadda si positive ah wanaagsan inay tahay waxaan rabaa ganacsatada in halkan farin uga diro go'aanada dawladda ka soo baxay runtii qayb weyn bay ku leeyihiin fulintooda waxaana kula dardaarmayaa wixii kaga aadan inay sida la isula qaata ay u fuliyaan ugu dambeyn gudoomiyaha guddiga xalinta lacagaha suuqa aana senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya soo noqday madaxweyne hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud oo soo xiray kulanka ayaa ku dheeraaday shaqada guddiga iyo sidii xal waara loogu heli lahaa lacagaha suuqa shirkayaga wuxuu noqonayaa ilaa intii waxaanu ka shaqeynaynay oo xasilinta sicirka iyo lacagaha dhexdooda u dhaxaysay ay sidii la rabay caadi ah u soo noqonayaan inaanu shirkaasi wadi doono maalin walba in lana socodsiinayno qolada meediyada si dadweynuhu ula socdo wixii hadba soo kordhay iyo waxa la doonayo waxaanu ku haynaa suuqa monitoring waxa loo yaqaano kor joogtayn waxaan ognahay meelaha qaarkood dadku inaan warku gaarin sidii la rabay u gaarin oo dambaadiyay jireen ama dadka qaarkiis waaba iska dhaliilsadaabay waxba ma ogaadaan markaas ay si kale u fasirtaan sidii wixii loo qoray aan ahayn marka celcelin iyo joogtayntaas waxbay taraysaa mashruucan ah in lacagtaas iyo suuqaba la xasiliyo waxaa ka qayb qaadanaya san horeba u sheegnay dowladda iyo ganacsatada oo kala gaarka ah oo kuwa lacagaha iyo xawaaladaha iyo sarifleyaasha bangiyada iyo kuwa ganacsatada dibadda wax ka keena iyo kuwa kale oo iyaguna business ku leh dalka qaybta kooda qaadanaya qolada meel bay kaga beegmaysa qolada waxay ka qaadanaysaa marka u horeysa soo dhigida lacagta loo baahan yahay suuqa laga saarayo inay ka qayb qaataan oo iyaga loo haynayo axmed siin maxamed axmed bardac tv raadiyo dawladda puntland garow mas-uuliyiin ka tirsan dawladda puntland ayaa magaalada boosaaso waxay kulan kula qaateen ganacsatada gobolka bari bulshada qaybiyada kala duwan iyo culimaadiinka waxaana kulankaasi looga hadlayay qaabka loo socodsiin karo lacagta shilinka soomaaliga iyo waamirti ka soo baxday guddiga xal u helidda lacagaha suuqa wariyaheena maxamuud jamaal maxamuud dooxa ayaa warkan ka soo diray boosaaso kulankan oo ahaa mid ballaaran ayaa looga hadlayay socodsiinta qaadashada lacagta shilinka soomaaliga kaasi oo ay go'aano ka soo saareen guddiga ay dowladdu u xilsaartay socodsiinta lacagta shilinka soomaaliga iyo qaadashadiisa kulankan ayaa u dhexeeyay xubno matalaya dowladda puntland oo ugu horeeyo wasiir ku xigeenka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda iyo kahortaga dembiyada ka dhaca badaha puntland gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka bari ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka bari ee puntland taliyaha qaybta booliiska ee gobolka bari duqa degmada boosaaso maamulaha furdada dekedda magaalada boosaaso maamulaha bangiga dhexe ee magaalada boosaaso saraakiil ciidan iyo xubno kale oo ka socday dowladda iyo odayaasha dhaqanka culimowdiinka ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada boosaaso qaar ka mid a dadkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay kulanka ayaa soo dhaweeyay go'aamadii ka soo baxay dowladda waxayna ku baaqeen in la qaato lacagta shilin soomaaliga lacagta waanu socodsiinaynaa waanuna qaadanaynaa haddii lacagta aanu hayno iyo taanu qaadanaynaba dowladdu naga ka faad qaadanayso maanta waxa weeye soomaali waxaanu ka yeelay waanu qaadanaynaa si kastaba annaga doolarka iyagu hawl dhacsanaadeen sababta ay ku tahay maalintu hore qaadan mayno dowladdu waxaa bedeshay dowladdu waxaad bedeshay waxbaa la bedelay boqolkiiba sagaashan dowladdu waa tanaasul bay samaysay waxyaalihii laga rabay oo ku xanibnaana way furtay waxa maanta wax ku xanaban yihiinna waa shacabka waxa weeye marmarsiiyo ma harin baan anigu qabaa marka dowladdu ha shaqayso shacabkay ku dhex jirtaa waxaa la yidhi dowladdu indha quraanyay leedahay indhihii quraanyay maanta ha la soo anigu waxaan qabaa inaynu sheeko gale galo lama rabo hebel baa qaadan waayey timirti baa ku socon weyday baabuur baa kori waayey shaah baa lagu cabi waayey intaynaas dowladda baynu nahay dowladdii qaranku shacabkaa qaran annagana waxaa nalaga rabaa ninkii shaqada hadduu baabuur yahay nina wuxuu qarin maayo hadday baar tahay hadday hilu la gadanayto hadday caana tahay annaguna inaanu sheegno gudaha soo dhigno intaa maba la qaadi karaa keliya
لعبتوا أنت كوسعون إنسان تاسوي واحد قال ما هدي وأنا أجلس سمي ولعبتوا عادي إنه واحد ونظام كانوا سدان وها وحلينا هاي وحن بيج مش كوجرة قعنا كلام مش كوجرة وحوي يدت ربا إنه يدت كا يو دولة دا يو نظام كا يو جدجي خير الله سي أنت كهالي إنه يكهر يماذا عن الدنيا يوي نقول أنا إسكرانين وي مركب وحلينا هاي لا إن أمدا دول عن لقش قين لبعت هذا. تما تميل حجة يوحنا ما تكجنو قرنا مجرتو يوحنا حجة هاي صنو ما توا حاوي سومالك مرة يسقى بالوعي هدي سومالك هدي ساق سعد وبايدو تما عضو حالارك دوانا ميلب بدن السومالك اللي جرى هادنا أيوه سومالك وابيريا سومالك ميالا أنت يا روتالنا وين السعودية؟ مسؤولين تي كسعودي دولة دو عدن كود الله الله بولشده. ayaa waxa ay ku adkayeen bulshada in la qaato lacagta shil Soomaaliga marka lacagti aan qaadano inteenan meesha fadhiidan fariinta gudbino inta sheekhu yiri baan anigu ku tuntay laakiin waxaan leeyahay anagu waan intii nolol xil saaray waan ka shaqeynaynaa laakiin markay ee dhibaatadeedii aragnay aan baashi ka wada shaqeyn oo say u socon lahayd aan raadi boqolkiiba sadexki wax ka badan bay dawladdu qaaday hadii ay martiri boqolkiiba 20 ha lagu qaado hadii la yiri dhamaan mushaaraadka 120 ha lagu bixiyo isha muxuu ah shilinka Soomaaliga hadii la yiri isha muxuu ah dhamaan ee goobaha ashuuraha qaar kood la qaadi jiray oo door lagu qaadi jiray Soomaali ha laga dhigo waxaan u maleynayaa intii in ka badan ee dawladdu xadkii loogu talagalay oo markii hore ay joogtay oo raadinaysay horta xad ka badan bay goysay waxa meeshan soo haray waxa way waa caqabado yar yar oo siyaasadeysan marka siyaasadda loo hadlo caqabadaha siyaasadeysan marka wax loo baahan yahay in loogu gudbo si wanaagsan oo qurux badan salaayligaad waxa leenahay dhamaantay ku wada qanacno inuu qaadano lacagta lacagta qaataan dakadi waa laga qaadaya awaamirti maalinta dhaweyd soo baxdana sidii ahayd baa wada fushay dhamaan qaybaha dawladda ee khuseeyso dhanba ka wada fushay maxamuud jamaal maxamuud oo telefishinka iyo raadiyaha dawladda puntland boosaaso masuuliyad waxa naga saarantay intina soo huruda baan 8 saac ama 9 saac soconaa maxaan u soconaynaa hantida dalka iyo dadka iyo naftadaan u badbaadinayna amaan baan u nahay inaannu masuuliyad la qaadan arimaha laakiin adoo ganacsanaya oo aan 8 saac 9 saac ku guureynayo inaan shariga diido maxaan noqonaysaa marka adoo aan dhib lahayn oo fiican oo lugaynaya oo meesha tagaya oo soo diwaan gelinaya oo lagu ogyahay oo lambar leh baan noqonaysaa marka anigu waxa ku soo koobaya intaas weeye waxaan rabaa in lacagta la qaato oo aan hadal kale jirin dawladdu waxay ilaalinaysaa waa shacabka waana la ogolaaday wax kasta oo shacabku rabeen waa la ogolaaday dawladdu way ogolaatay shacabku waxa la rabaa inay u naxno keenna tabarta daran walaalka keenna liita keenna adeey ilaahay aad waxaan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Dani go'aankii uu qaatay iyo gudigii u saaray iyo sida sharaf kale oo dawladdu ilaahay ay u soo maareysay arintaas idin kale waxa la idin ka rabaa inaad nooyaho ganacsato gabdho iyo ragba inaad dadka masaakiinta aan u turo lacagteena ay socodsiino haddii wax khilaaf ay meesha kuma jiraan boqolkii 20 kale noo ogolaaday oo aad ku gadaan kaliya weeye go'aankan waxaan u maleynayaa ilaa 5 bari baa loo fadhiyay oo 5 bari aan loo kala kicin sidii u fiicnaad runtii go'aanku fiicnaa bay soo saareen cid walba oo reer Puntland hayay waa soo dhaweysay waa ku qaraacday madaxweynaha waxa loo geeyay go'aanka markii loo geeyay isna qoraal buu soo saaray uu ku ayidayo oo leeyahay waa ayiday waana in saas lagu dhaqan geliyo wax kasta lacagtiin la qaatan joogna wixii dawladda ku xiraa dhamaan waa la fuliyay kulan loogu ducaynayay Allaha uu naxariistay duqii hore ee degmada Gaalkacyo iyo saraakiishi dhawaan ku geeriyooday qarax ka dhacay Gaalkacyo ayaa ka dhacay magaaladaasi waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta qaar ka mid ah Puntland iyo Galmudug wariyaheena Axmed Cabdirashiid ayaa warbixintan inooga soo diray Gaalkacyo waxaa maanta tacsiis qaran loo qabtay si wada jira mas'uuliyiinta isugu jiray saraakiisha ciidan iyo kuwa rayidka ee 18kii bishii December sanadkii tagay qaraxa lagu laayay koonfurta magaalada Gaalkacyo munaasabada loogu ducaynayay mas'uuliyiintaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaahi iyo qorqor iyo mas'uuliyiin kale oo isugu jira wasiirro senatorro xildhibaano ku xigeenada guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug maamulka gobolka Kandegmada iyo marti sharaf kala duwan iyo saraakiisha ciidan oo dhammaantood ka kala tirsan Puntland iyo Galmudug iyo federaalka waxayna mas'uuliyiintaasi alla uga baryeen marxuumiinta
kaasi inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo iyagoo halkaasii dardaaran kala duwan u jeediyay shacabka Soomaaliyeed inay si wada jir ah uga qayb qaataan amniga iyo wada jirka waxa munaasabadaasi ugu horeenba ka hadlay xubnihii soo qaban qaabiyay tacsida qaran ee lagu duceynayay marxuumiinta inaynu u tacsiyeyno xusno nimankii nabad hadda aan ku wada fadhino oo ku naaloonayna ka soo shaqeeyay inaan Ilaahay weyna ilaahay raajicuun ilaahay ha u naxariisto siday inoogu adeegeen iyo runtii qaybta ay ka qaateen inaan xaggan soo wada fadhino maaha mid qalbiyadeena ka baxaysa waxaan rajaynayaa inay jinni firdowso galaan si gaar ah aniga saaxiibaday marka labaad waa ku mahadsantiin inaan nagala soo qayb gashaan waxaana sidoo kale halkaas ka hadlay gudoomiyaha degmada Gaalkaayo ee Galmudug Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaj Xasan iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraliif Muuse Nuur Yare oo ay mudan tahay waa duco waanu ducayno shahiidiintii madaxdii saraakiishii ciidamada iyo ambaashadorkii nabadda oo gacanta xaqdarada ay ku direen argagixisada Al-Shabaab maanta dadku waa fiican yahay oo waa lagu dhawaaqayaa magacooda waxa la rabaa waxa ku dilaya laysla sheego oo dhibta jirta la sheego haddaan la sheegin cudurka haddaan la aadin meeshu jiro dawadiisa lama helayo magaalada Gaalkacyood madaxweeye waxaan idiin ballan qaadaynaa mar dhow inaanu ku soo bandhigno argagixisadii dadka dhammaysay oo gaalka ay ku dhammaysay kuwoodii ugu waaweynaa gobolkan wakiilada ka ahaa inaanu idiin soo bandhigno oo maxkamad soo saarno oo iyagoo iskuule kuwii Galmudug iyo Puntland ka adeega jiray aan tiirka geyno ku leyna caska إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت ولا له إني كشهيدي قرح سديت وما كنا عيد ما ذكر كعيو إن بدر كم يسوي هذا كان كم غضان قيمنا من كم غنته على إله يرون حارستو إل كي غرابة دي دمان سومالي قارهان قل مهم يبطل أن إله سبر كسر أريد أسمع عن سلي هاي دور كنوع دوده هاي إن حقيقنا إن إيمانا إنه هالمالين كون أدبر أدينا أرحم الله وياشا إن مرنا وقرابي dhammaan reer Gaalkacyo reer Mudug iyo reer Galmudug iyo Soomaali iyo Puntland dhammaantood waxaan leenahay walaalayaal nabad baan deeqdaa aan nabad ka wada shaqeyno sidoo kale waxa halkaas ka hadlay masuuliyiin kala duwan nabadoonna aqoonyahanno iyo siyaasiyiin ka socday bulshada qaybaheeda kala duwan runtii maanta waxay noo tahay maalin weyn oo qulubteena ee ku beereysa isjacayl iyo walaaltinimo inaan si wada jir ah aan u wada dhaqno ilaahay uu naxariisto ee walaalahayaga qaaliga ahaa oo naga baxay qofka Soomaali ku baxi doonaa laakiin waxa weeye la is xasuusto waa wax weyn qulubteenana u wanaagsan madaxda iyo odayaasha iyo qaaliga nagu ah oo halkan fadhiya oo wuxuu haysaa dad ka mid yahay dhammaantii waxaan leeyahay soo dhawaada sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka kala tirsan Puntland iyo federaalka marka Soomaali hadda ogtahay mid xukuman iyo madax xukumeen inaan loo leexayn meesha haddii la soo galo la isku qarxinayo cabaadkaas ka dirino nimankaas ka dhicin haddii lahayd waxa inta ay weeliya nimanka waa dhinteen ilaahay ha naxariisto waana la dhimanayaa dabada laakiin waxaan u baahan lahay goormay dhinteen waxay dhinteen markaan shabaab iska dhicin weyno waxay dhinteen markii magaaladeedu ay colaad ka dhacdo lagu dirino may dhiman markaasa dhinteen markaasaan u baahannahay inaan ka taxadarno waxaan rabaa inaan dhaho soomaalida waa iska dhici karaa nabanka iska dhicin waa maasabti maanta munaasabadan aan isku wanin waa munaasabad maarika aan ugu ducaynayno ilaahay dadkii shuhadada ahaa ee 18-kii bishii December ku shahiiday iyagoo waajibkoodii gudanaya dalkan iyo dadkaana u shaqeynaya waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un wasiirka amniga dowladda Galmudug Axmed Macallin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa labadooda waxa ay ducayeen marxuumiintaasi mas-uuliyiintiina kaga shahiiday qarxii 18-kii December ka dhacay magaalada Gaalkacyo inta halkaas sawiradoodu maanta ku dhagan tahay iyo inta ka maqanba
هذه أتمنى بعدين أن أدت كاس دلنيرة ده يكش شقي إن إنه ما أنت هالك أنا سكون نمادنا سكون حسوسينه وغنا دع وغنا دعائنه مرحومين تاس إنك شهيد مركل بعد وحن الله يقبرينا شهيدين تاس إن إلهي شندي سفر دوسك ورابيو إلهي وحن يقبرينا إن إلهي شندي وهو بالقدر نمر وحياة هاي جسيالة مرك إلهي أو محرستان لأن هاي إهلدي يعرورتو دي نا بدل خير قبل الله سير يسبري إيمان أنا دو سيقود مدوك أندر أتاكوه وهر حكم بابو سعودة دادكو يعني أفكال هارين وحوغا ير أو حلم الحديل الجبي ولي قد أسول لابنين لكن هدان سكوف يصنو وحاول خطرته دو ولي قد وأن ندول سعران إسا عبسيدو دو رميشي جوغان ميل كدير أيام مالك سلقسي عبسانيا دادكو سيبغايا مركع إذا ماذا حلا تاكل أيو ما أنمها ريكا وكعيو قدومي سيير قدومي حصوبة أوهم بريين أيو يتيم كاولان باور وحرنا راشم يبيو يداوى إن الوصوت يروح دي لإرادات لهم هزنتين قدام بنتين مدحوينها قلم دوك أحمد عبد الكاهي قرقر يا سوحري مناسبة داسي تعسيد قرن إيه اللي وقود عيني مرحومين تكال الدوان شغول نميد تعسيد قرن دعو إيوه إن الحصول صنّه مسؤولين تي مدة الصومالية قاضي كوها عدو بأكسدي وأود عينينا مركبات أنجو أورشينينا إلهي سبحانه وتعالى إنه جندي سو بشاريو وحياة هايين دل أتاجن وراجع يدفاع يشرفتها ومدى المسلمين تقول لهم قال لهم مدى الصوماليين ربنا قف كستائن وماشا اسكوله إلهي فرقي نودي أي كسو شقيين أو أي أسو دوقاتين أو أسو صبرين أو لقود بي ما أنت مريه دي والله يا ها أمهم سناتو ما هو رئيسو مقال لك قال كعي أحمد عبد الرشيد أحمد بنتلان ديفي قال كعي تليا إذا ماذا أسلوبتها بنتلان ترنا على النور عمر صالح ayaa lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe waxaana taliyuhu mudooyinkii dambe safar ugu maqnaa wadamada dibadda wariyaha maxamed saciid qoslaye ayaa ka waramay soo dhaweynta taliyaha waxaa ka qayb galay taliye ku xigeenka ciidanka asluubta ee dawladda Puntland general abdullahi ismaan liban gudoomiyaha maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee gobolada sool iyo nugaal gaashaanle abdirahmaan ciise maxamed waxaa sidoo kale soo dhaweynta taliyaha qayb ka ah saraakiil ka socotay ciidanka asluubta ee dawladda Puntland iyo masuuliyiin kale oo xilal kala duwan uga soo qabtay dawladda Puntland taliye ku xigeenka ciidanka asluubta ee dawladda Puntland general abdullahi ismaan liban iyo gudoomiyaha maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee gobolada sool nugaal iyo karkar gaashaanle abdirahmaan ciise xuseen oo goobta soo dhaweynta ka hadlay ayaa taliyaha ugu warbixiyay xaaladda guud ee deegaanada Puntland waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa taliyaha ciidanka asluubta general علي النور عمر ما شاء الله وحمد الله جنرال سودو سو سفر دبدا كيني مركا وان فزلنا جنرال سودو كو سودو دلكاغي ددكاغي ما شاء الله ما انت هاي تاريخ 19 كي بيشي كواد 21 وحنو هلكا كو سودوينا تليها عيدنكا اسلوتا دولته بدلان جنرال علي النور عمر صالح وين مدة سفر نوغا مقنا دلك تركيغا وسين لما تقليا مانت نوغو يمي تليا كسو دو دل كاقيا دد كاقيا عيدن كاقيا سراكي شادي تليا عيدن كاسلوبتا دولادة بونتلان جنرال علي نور عمر صالح يا مهد عليي دمان سراكيشي سو دوويسي وحانا وسيقارا وغا مهد عليي سراكيش عيدن كاسلوبتا شقدي اي قبتان إساقو شاقاي إناي مركز تسجوكتا اوودا سعونيان آدياد بوحيوته فرحت الحمد لله رب العالمين إلهي ما هذا إسكاله
waxaan wal maad bishii inay tahay 19 January in bidda waxa ku maqnaa meesha la yiraahdo turkiga aad iyo aad waxaan u mahadcelinayaa soo dhaweyntiina idinkoo ah ciidankii idinkoo ah maxkamadda ciidamada idinkoo ah maaratay saalax oo gudoomiyaha hore maxkamadda ciidamada Puntland TV runtii de markaas meel taagan ayaa la taagan mahad gaar ah inuu celinayo ilaahay baa daam had iskana oran karo runtii waa kal dheerina ka wada shognay anaga ciidamadu ismaqalka iyaga ay wada tashigay waxa qab isku mid baan ka ahayn aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa hawshii ficilada gacanta ku hayeen waxaan ku gaaray wada tashi isla socod is aaminid iyo in waxa la wixii hawl socota laga yeesho go'aan mideysan aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa intaa maqnaa wixii aad qabateen waana ka wada soconay maxamed saciid qoslaaye warbaahinta dowladda puntland garowe ciidamada difaaca puntland ee BSF ayaa deeq waxa ay gaarsiiyeen dhowaah dadka deegaanka ciil daahir gaar ahaan cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka deegaankaasi ciil daahir ee gobolka bari mar kale maxamuud jamaal dooxa ayaa warkan ka soo diray boosaaso ciidamada difaaca dowladda puntland ee BSF ayaa maanta waxay howlgal ku tageen deegaanka ciil daahir ee gobolka bari iyo deegaanada ku tirsan howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallo joogta ay ciidamada difaaca dowladda puntland ee BSF ay ku adkeeyaan nabadgelyada deegaanada iyo degmooyinka puntland si loo xoojiyo iskaashiga shacabka iyo ciidamada amniga si looga hortago dhagarqabayaasha caadaystay daadinta dhiigga islaamka sidoo kale ciidamada difaaca dowladda puntland ee BSF iyaga oo ka jawaabaya codsi uga yimid shacabka iyo bahda caafimaadka deegaanka ciil daahir ayaa maanta waxay deeq dawo ah oo kala duwan ku wareejiyeen xarunta daryeelka dhallaanka iyo hooyada ee magaalada ciil daahir sidoo kale waxay saraakiisha ciidamada difaaca ee dowladda puntland ee BSF kulamo is-xogwareysi la yeesheen odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada ku sugan talisyada ku hareereysan deegaanka ciil daahir iyo deegaanada hoos yimaada qaar ka mid a shacabka iyo waxgaradka deegaanka ciil daahir ayaa waxay ka mahad celiyeen deeqda dawada ah ee loo keenay iyo sidoo kale booqashada ciidamada difaaca dowladda puntland ee BSF aad baan umaadin sooaeeshaweyna maanta maada ulasmaadeed meesha waa deegaankeeni waa ciil daahir araga waa kusii de dalaanka aqunsa wax badan bay ubaahan meelo badan aan geysaan waxayna waala socona awiinka kantaan waa daawaya tayaada oo xaqiiqa la yaqaan meesha yimaadaan maray saa wayna soo hambaleynaynaa waa idin soo dhaweynaynaa hadda cid oo maaa lala qooso aan meelaha waxba ka soo saraakiil u hadlay ciidamada difaaca dowladda puntland ayaa waxa ay dhankooda ka hadleen kormeerkooda iyo deeqda daawada ah ay ku wareejiyeen maanta deegaanka ciil daahir odayaashay saragno boliiskay saragno gudoomiyaha degmada saragno waxaan idinku nimid laba qodob qodobka koowaad inaan xaaladda amni ee magaalada ka jirta xaaladda amni ee magaalada ka jirta inaan ogaano aad nooga warbixisaan aynu ka wada hadallo iska kaashana amniga guud waxaa ku jira iikeen faleebayaal waxaa ku jira irbado go badan oo tayala weeye oo isugu jira noocyo badan idinkaa kale arki doono dhaqaatiiro yaqaana sidaas darteed laga bilaabo saacadda tan waxaan ku wareejinay magaalada ciil daahir iyo inaad nagala wareegteen waxaanu dhawo kalewarno maanta nagu wareegsay ciidamada difaaca puntland insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa in dawladaas loogu adeegi doono sidii nidaamka caafimaad bulshaweynta ku nool magaalada ciil daahir iyo dhammaan nawaaxigeeda inta kale oo waxweyaan adeega caafimaadka ka faaiidaysta insha allah
ودهان دا وديال وانغي انتا وركي دوني داد كلا سعتين بنتلان تي في وركا حيدين سوچدين سياني وغرام حمده وركا ورلا بدا انتا نفوكل منو دامانتي. السلام عليكم ورحمة الله.